markii ballan baysiyeen inay si wanaagsan u dirirayaan adeecayaanna sidoo kale boqorkii abasiiniyiinta ciidankii siibuu isna la shiray khudbadu u jeediyey uu ka codsanaya inay si wanaagsan u dagaalamaan ciidamada abasiiniyiinta waxay dhammaayeen 200,000 fardoolaydoodana waxay dhammaayeen 16,000 ciidamada soomaalidu waxay dhammaayeen 12,000 fardoolaydooduna waxay dhammaayeen 506 ninka buugga qoray wuxuu leeyahay labada ciidan markaad isku fiiriso waxaad moodaa buu yidhi dibi madow oo dibi dhogor madow oo dhibic cad korkiisa ku taal taariikh fil weyn oo da' weyn oo guun ah ayaa dadka soomaalida ay leeyihiin laakiin nasiib darro waxyaabaha laynaga bililaqaystay ayay ka mid tahay hantida aynaan war u hayn oo runtii haddii ogaalkaas uu nagu badnaan lahaa aanu hayn lahayn wax badan oo shida abaan ka badbaadi lahayn ama khilaafa oo dadkeennii ku dhacay taariikhda sideedaba waxa weeye study of human past bani aadanka tagtadiisii oo daraaso lagu sameeyey oo sideedii loo soo naqliyey baa taariikh la lahaa taariikhda waxay gashaa dhaqaale taariikh dhaqaale taariikh ciidan taariikh haddii xataa guurka ya hebel oo taariikhda galay waxaa lagu leeyahay hebla buu qabay oo oday hebel dhalay ama meel hebel gobol hebel ka soo jeeda xataa guurka taariikh buu noqdaa taariikhdu marka waa tagtadii oo fact dhaba aan laga been sheegin behavioral history waxa la dhahaa jira waa dhacdo dhacday laakiin sidaa ay u dhacday adiga kuma qanacsan hadda qanaacadaadi dhacdadan dhacday waxba ka bedeli mayso waa dhacdo kaa horreysay sidaa darteed taariikhyahanada qaar baa waxay yeelaan sidii ay jeclaan lahaayeen inay u dhacdo bay ka dhigayaan dhacdadii waa false greynayaan taa iyadaa taariikh maaha waxaa kaloo aanan taariikh ahayn dhacdadaa dhacday baan mathalan la hayaa oo aan jeclahay sidaa ay u dhacday waa soo minguurinayaa waan ka badbadinayaa marka ziyaadaan ku darayaa iyadana taariikh maaha taariikhda wax qofku uu jecel yahay ama uu neceb yahay maaha waa tagto hawl dhammaato buuxsantay oo ku dhaaftay example dowladdii soomaaliyeed ee kacanka ahayd 20 sano yay dalka ka talinaysay nin jecel iyo nin necebba 20-kaas sano waa xirantay bilow bay lahayd dhammaad bay lahayd waana dhaaftay marka in la diraaseeyo oo la barto wixii wanaagay lahayd iyo wixii xumaanay lahayd maslaxad bay u tahay jiilasha soomaaliyeed ee dambe waayo waa taariikhdoodi laakiin khalad ayaan lahaynna dusha kama saari karo ammaan ayaan lahaynna dusha kama saari karo soomaalida taariikhdeeda marka la eego waa aadamigoo dhan bay la mid tahay 4 qaybood baa loo qaybiyaa qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa prehistory maa qabla taariikh wixii taariikhda ka horreeyey oo maxay yihiin waxa weeye taariikhda ama sheekooyin sheeko lagu hayo ama qoraal lagu hayo wixii ka horreeyey macnaha sheekana laguma hayo qoraalna laguma hayo sidee baa marka loo ogaadaa waxaa loo ogaadaa culimada archaeologistayaasha yaa dhulka faaga meel degaan raad bay helayaan raadkii bay dabagelayaan magaaladan bay aakhirka helayaan u dhaadhacayaan oo lagu noolaa weelashii dadka ay ku noolaayeen bay eegayaan weelashaas iyo haddii alla kuuran yahay qaabkii ay wax u karsan jireen qaabkii wax u cuni jireen qaabkii wax u sheergareen jireen waxaas baa la baaraya 40-kii sano ee lasoo dhaafay waxaa horukac weyn laga gaaray maadadan radiometric la dhaho ee sheegta dating waxa cimrigoodii dherigan oo kalaa la helaya cimrigii uu jiray baa la helaya mathalan 3,000 sano ka hor ama 2,000 sano ka hor yaa dherigan uu dadkii noolaa ay farsameeyaan maadadaas bani aadamku waxay ku saaciday wax fara badan oo
هماج أي كأهايين مثلاً إرجع وحالة هلا تاريخ ديسي كدب مركي أفرتن كسنة قدام بيجي لهلا مادة داس راديومترجا وحا كلو لهلا فكرة إن قلب كان لهلا لقد إحباره أما لقد نقاشه سلو فهمه لقن كي دت كان أي لهايين دت كي ولا شان لها لقن كودي سدابوها marka weelashi iyo guriyihi iyo qalabkii ay adeegsan jireen dadkii hore ba waxaa laga dhex fahmaya daraasad laga sameynaya qaabkay u noolaayeen qaabkay u xiriiri jireen qaabkay u duuli jireen qaabkay waxyaabaha soo dhar marka taariikhdaas aan raadkeeda qoraalka lagu hayn ee aadka u fog ba waxaa la yiraahdaa prehistory geeska afrika waan ku dhaqanahay prehistory giisa wax badan lagama baarin sababtuna waxa weeye xilliyadan dambe oo la helay qalabka fiicanna dagaalo iyo colaad joogta ah baa Soomaaliya ku socday xilliyadii horena xilligi uu gumeysigu jirayna een laba nuqsan baa jiray dhana waxay ahayd iyadoo aan qalabkii fiicnaa oo hadda la haysto aan la haysan dhana waxa weeye een maamulkan gumeysiga ee inoo yimid markuu wax baarayo ku salayn meen wax cadaalada raadin meen wax saxa raadin meen ee wuxuu raadinayo wuxuu u kaashado maamulkiisa iyo siyaasadiisa gumeysiga ah sidaas ayaa prehistory taariikhda prehistory ee Soomaaliya ay u dhantaalan tahay laakiin intii yarayd lagu sameeyay baaritaanka waxaa la ogaaday wax aad iyo aad u qiimo badan baa laga ogaaday geeska Afrika waa dhulka Soomaalidu ay ku nooshahay ee nin la yiraahdo Mareykana Steve A. Brand oo Florida University macallinka ah oo ragga tirada yare wax baaray kamid ah wuxuu yiri in wax laga ogaado prehistoryga Soomaalida waxay faa'iido u tahay dunida oo idil dunida oo idil ayay faa'iido u tahay in Soomaaliya bare historygeedii si fiican inta loo baaro wax laga ogaado sababtu waxa weeye geeska Afrika waxay ka mid tahay ama waxayba tahay meeshii uu horeystay oo basharka uu ka unkamay aadamiga meeshii uu ka unkamay iyadoo Afrika la isku raacsan yahay in aadamigii ugu horeeyay qaarada Afrika uu ka unkamay ayaa bariga Afrika misana waxay tahay meesha la isku raacsan yahay in laga yimid qarnigii 20aad bilowgiisa ayaa Soomaaliya baaritaanka prehistoryga uu ka bilowday sidaan soo sheegnay wuxuu ahaa mid la xiriira nidaamkii gumeysiga ahaa nin la yiraahdo isna aqoonyahan ah archaeologist Cambridge University wax ka dhigi jiray Clark J.K. la dhaho 1902 wuxuu qoray buug la yiraahdo Prehistoric Culture of the Horn of Africa buuggaasna wuxuu ahaa sheekooyin bidaa'iya tallaabadii ugu horeysay oo Soomaaliya prehistorygeedii lagu baarayay wuxuu xusay dadkii ugu horeeyay ee halkaas raadkoodii la helay inay ahayd 100,000 oo sano horteed xilligaas oo loo yaqaan Upper Prehistocene waxaa kaloo jiray abuur dadka ka horeeyay wax ilaahay abuuray oo dadka oo kale ah ama xayawaanaad ah oo dabar go'ay aadamiga hortiis noola theorygii ahayd evolutionka dadka inuu isu soo bedbedelay ilaa uu marxaladda yar yimid markii dambena uu dad u bedelmay theorygaas theory saxa maaha oo aad baa maaragtay waxaa diidaya xataa biologiga caruurta aan iskuulka ugu dhigno xeerarkiisa dhaxal curiyaha ah baa diidaya cunsurka dhaxalka sida waa cunsur xiran waa qafilan yahay ma dhici kadho unuga isaga DNA-giisi in uu u boodo DNA daayeera ama xoolaha ama DNA-gu dadkuna waa mid xiran DNA-ga daayeertuna waa mid xiran kan lo'duna waa mid xiran lo' kaliyu ku qafilan yahay lo'da aabaha iyo lo'da hooyada ilmo lo'aba iska dhalaya
ma dhici karto ilmo ariya ama geela inay iska dhalaan. Waa xeer xiran wey, qof faraha la geli karaana ma jiro. Hadduu xeerka halaabana wax nasakhan bay noqonayaan, wax nasakhanna ma tarmaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax nasakhan ma tarmaan, waa qaanuun biolojiya, wax nasakhan ma tarmaan. Sidaa darteed cudurada d n aga dadka qaba ya cudurada d n aga cudurkan la dhaho downism oo kale iyo wax ma dhalaan. Dadka wejiga shiinaha yeesho, dhareerka ka da-o, curyaanada camala, wax ma dhalaan. Sababtoo ah d n ogoodii baa jiran. D n agu marka haddii khalal ku yimaado waa xirmaya oo isxiraya, xataa ilmo dhali maayo maaragtay bani aadana. Sidaa darteed waxaan raadkooda la helay oo iyagoo lafa ah dadka ka horreeyey waanala ku wareersay inay dad ahaan jireen, laakiin dad maaha, dad maaha. Dadku nebi aadan baa u horreeyey, ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay, isagaa uumay, markuu uumayna xaawuu feertiisi ka uumay, xaawaa laga soo tarmay. Halkaasuu aadamiga noloshiisi ka soo bilaabay. Wax arrintaa beeniya ilaa hadda lama hayo, wax ayida maahe. Sidaa darteed waxaan lafahan la helay ee gadaal laga helay waa wax dhulka laga helay, wixii waa abuur Ilaahay abuuray. Marka meeshaa rabtid lama aadi karo, xaq uma lihid inaad meeshaa rabtid la aadid, aad tidhaahdid awowayaasheen saanaya, suuragal maa, waayo sayniskii baa kuu diidaya arrintaa. Muddaana lagu wareeriyey laakiin waa la joojiyey markiiba, waa socon weyda. Waxaan iyaga waxa weeye wax Ilaahay uumay ee aadamiga ka horreeyey magacyay u bixiyeen, hadba si u kala waaweynaayeen hemoractus, homonidis, homosabios, magacyadaasi u kala bixiyeen. Raadadkoodii ugu horreeyey geeska Afrika iyagana laga helay. Muddo laga joogo hal milyan iyo bar, lafadaa yar oo cimrigoodu yihiin hal milyan iyo bar ayaa waxaa laga helay dhulka geeska Afrika, meel u dhexaysa xuduudda cafarta iyo Soomaalida, milyan iyo bar. Daayeerka isaga homonidis weeye 1997-kii yaa la helay. Bariga Harar, bariga Balliga Turkana la dhaho, bariga dalka Kenya waxaa la helay raad inay nolol ka jidhay 2 milyan oo sano horteed. Waa bariga Kenya oo dhulka Soomaalidu degto, waa bariga Harar iyadana Soomaalida degta, bariga webiga Turkana intaba waxaa laga helay 2 milyan oo sano horteed in ay nolol ka jidhay. Nolosha iyada ah ee noolalaydii noolayd waxay adeegsan jireen dhagxan, casrul xajari, stone age waxaa la dhaho, dhagxan bay adeegsan jireen dadka iyaga kan homonidiskii weeye. Daayaradaas lafahoodii la helay, laftii markii la helay, markii hilib loo yeelo saan ay u ekaanaysaa. Arrintan waxay markhaati u tahay noloshii u horreysay in geeska Afrika ay ka abuurantay. Taa iyadaana dadka Soomaalida sharaf bay u tahay, waayo taariikh dheer ee aadamiga iyo noloshaba la bilaabatay bay ku abtirsanayaan. Maaha dad shalay galab ka yimid maaragtay meel dhowo aan raad lahayn oo sida la sheego ama nala ka daadhiciyey. Raadka dadkeenna ilaa iyo xilligaas, dadku xilli wuxuu soo maray marka uu godad ku noolaa, guri muusan aqoon, aqoon uma lahayn, waa basharka aadamiga. Waxaa la adeegsan jiray gurigii waa qarkaas godka, weelkii dhagax baa laga samaysan, waxa lagu dilayo bahalada oo lagu ugaaranayo waa dhagax, waxa haragga looga siibayo waa dhagax. Dhagxantii la adeegsan jiray sidaan bay u ekaayeen, waa kaasa, waa lagu mudayaa neefkii markuu dhinto, kaasaa lagu harag siibayaa. Sidoo kalenta weelasha dhagxan bay ahaayeen. Waxaa yaab leh in magaalada Hargeysa dibaddeeda laga helay warshad dhagxanta qori jidhay casriga stone age-ka. Warshaddii ugu da'da weyneed ee ilaa hadda la hayo waxaa laga helay geeska Afrika, gaar ahaan ee magaalada Hargeysa dibaddeeda.
سوماليا وحا لغا هلي دغحان قران او بقول كون او سنه جيره دغحان تاسي وحي كو بدن يهن مغالده الشيخ يا بربره دخديدا توغا نوغال 200 كيلومتر ايو دريركيسو ليغيهاي افكيسا اوغو دنبايا وحو كو دحا دغمدا ايل وحا فدي جيري اجيليان رير كالدهو او كاميدا بيلا كاميدا هومو ريكتوسكا بيلا هاسي وحا لا روميسان ياهي ان اي هايان كووي بلاباي ان هومو ريكتوسكو اي كالوميستان بدا انت او دوادان كالونكا حيبتو كو بدنا لغحان تاسي كومودايان كالونكي اقوان كالا لما لحين تاريخ داس بره هستوريغا دمان تيد وحي دليلو تهي هادي سفي عن لوسي بارو wax badan oo aadamiga adduunka ku nool oo dhan faa'iido u noqda oo aqoona oo culuuma oo raad fiican in la heli laha laakiin nasiib darro in annaguna dad aqoonta loo wax baara yeelan weynay dagaalkii sokeeyana wuxuu mamnuucay iyo dawladdi 20 ka sano ka horreysay askarta u talinayeen aan ogolayn in maaragtay dhulka la farfareeyo waxa janiba ay yimaadaan intaaba waxay mamnuucday oo yaraysay in Soomaaliya bari historigeedii wax laga ogaado bari history markii laga yimaado aadamiga ilbaxnimada curiyay kuwooda ugu daaweyn waxa kamida in boqortooyadii ay iska dhaxdhaxleen qoysaskii reer Fircoon reer Fircoon waa kuwana dadkii hore aqalkoodu saasoo lafo iyo dhaxan lay saarsaaray iya harag la huwiyay bay qaadan jireen reer Fircoon masar ayaa waxa ka uratay weligeed meesha biyaha leh iyo ilbaxnimada iyo nolosha ka bilaabata masaridii hore waxay curiyeen ilbaxnimo aadamigii ka horeeyo dhan ay maaragtay ka talaabo dheereeyeen goodo weyn bay sameeyeen waxa yaab leh ranjigii ay sameeyeen dadka ranjigii ay sameeyeen oo ay derbiyada inta ku dad ku sawireen hadda ninkan askariga maracad buu qaba go'ad halkaasna waxa uga lusha wax kale midab yale calooshana wax midab yale uga xiran gacmaha muruqa iyo qoortana sidoo kale ranjiga iyo xilligaas sameeyeen dhowr kun sano ka hor guduudka ilaa hadda waa guduud cadaanka ilaa hadda waa cadaan dhowr kun sano maanta gurigaas ranjiyeysid 2 sano kadib waxaad u baahan tahay haddaadan ranjiyeyn boor iyo wasaq baa fuulay hadduu 10 sano gaarana midabkii oo dhanba waa tirtirmaya marka xadaaradu waxay dadkaasi curiyeen lala yaabo aadamiga aad uu ula yaabay reer Fircoon waxay lahaayeen ilbaxnimo cimrigooda waxay jireen 3,000 sano 3,000 sano bay socotay dowladdii ay dhiseen 3,000 sano waxaa loo qaybiyaa dowladihii hore dowladihii dhexe iyo dowladihii modernka ah casriga modern marka la leeyahay Roman Empire waa ka daaweynta waa ka horreysay laakiin labadii dowladood oo ka horreeyay yay modern u tahay dowladihii hore 6 qoys bay ahaayeen qoys kastana intaasoo qof oo rag iyo dumar ba leh baa soo maraya xukunkooda markaasuu qoyska ka wareegaya qoys kale u wareegaya marka 6 qoys ayaa iska dhaxlay dowladdii hore ee faraacinada ahayd dowladdaasi waxay curatay 2,800 sano ciise hortii nebi ciise calayhi salaam dhalashadiisii 2,000 baa laga joogaa xilligaas 2,800 sano ka hor macnaheedu waxa weeye annagu hadda waxaanu ka joognaa 4,800 sano yaanu dowladda ka joognaa bay curatay dowladda iyada ah waxay ku caan baxday xasilooni nabadgelyo horukac curin dhaqaale haramkii ugu horreeyay iyagaa dhisay 3 haram muuqda maanta ramsiga u ah faraacinadaba qaahira ku dhex yaal haramka khufu iyo khafrac iyo mankawarac 3 daba iyagaa dhisay dowladdii dhexe
toban qoys bay lahayd toban qoys baa iska dhaxlay iyadana dawladda dhexe dawladdii hore 3200 ilaa 2800 bay jirtay ciise hortii dawladdii dhexe 2800 ilaa 1700 ciise hortii bay jirtay dawladdii dhexana adigu 1750 ilaa iyo ay soo baxeen xadaaradii Griiga bay jireen dawladdii dhexe 10 qoys bay ka koobnayd badana cimrigeedu waxay ku dhameystatay fawda iyo dagaal daakhiliya dagaalka daakhiliga ah oo ay isku cunayeen dadkii faracinada ahaa markuu qabsaday waxa ka faa'iideystay Hexus nimankii lihi jiray Falastiin degana iyo nimankii Nuubiyiinta ahaa oo madmadooba ee Koonfurta degana labadaas qolo ku duuli jiray maadaama ay daciifeen wixii daciifa faraha la gelinaya si joogta ah loogu duuli jiray adigu mar dambe waxa u kacay nin la yiraahdo Mantuuxad Athani Mantuuxadkii labaad ninkaasa mideeyay wixii kala daadsana dadkuna markuu midoobo xoog buu noqdaa caqligooda midoobaya cududooda midoobaya dhaqaalahooda midoobaya wuxuu ceyriyay nimankii Hoxuska ahaa iyo nimankii Nuubiyiinta ahaa kadib waxaa yimid dawladdii saddexaad iyadana waxay ahayd ilaa iyo 9 qoys sidii tii hore dawlad xasilooni iyo nabadgelyo iyo horukac curisay bay ahayd saddexduba marka xiriir bay laba xiriirna la lahaa tii hore iyo tii dambe kuwii ducafada ahaa wax xiriirana lamaanan lahayn waayo awooddii dhaqaalaha yaraatay awooddii ciidan baa yaraatay awooday nagu soo gaaraan mayan lahayn sidaa darteed xiriirkii aanu la lahayn faraacinada waqti buu kala go'ay waqtigaa uu kala go'ay dadkii geeska Afrika ku noolaa waxay ilaaween in xiriir uu jiray Masar ay la lahaayeen sidaa darteed way la yaabeen qoladan dambe u imaanaysa aad bay ula yaabeen qoladii hore ninkii ugu xoog weynaa oo na soo booqday wuxuu ahaa Khufu boqorka Allaho waa nin caan ah haram weyn buu ku leeyahay waa kuwaana sawiradii ay ka tageen kulli waxay sheegayaan shaqooyinkii dadka ay qabteen hadday tahay beer falid hadday tahay qalabka lagu falayo hadday tahay badarkii oo la hagaajinayo Khufu sanamkan buu leeyahay dhererkiisu waa 146 meter iyo bar ninkaasi wuxuu ahaa raggii ugu caansanaa dawladdii dhexe Khufu Soomaaliya aad buu xiriir ula lahaa waxaa la hayaa wiilkiisa wiil ina Khufu ah doon uu la socday waxaa la socday nin Soomaaliya oo la yiraahdo Hortiisa waa af Soomaali erey aan isticmaalo weeyamaad ninka Soomaaliga ah waxaa la mala awaalaya inuu ahaa ninka tusinayay wadada ganacsiga doonyaha ganacsiga oo ina Khufu uu soo raacayo ku imanayay Soomaaliya wiilka hortiisa la yiraahdo yaa la socday dawladda iyada ah casrigii ay sii baabi rabtay waxaa dhacay weerar oo aad bay noo soo weerareen isagu ganacsi buu noogu iman jiray faraacinadu isku mid ma ahayn qaar ganacsi bay noogu iman jireen qaar waxay noogu iman jireen bililiqo maadaama ay xoog lahaayeen inayna bililiqaystaan oo xeebaha intay yimaadaan khayraadka dhulka daldashaan sidaa darteed dagaaladii adduunka ka dhacay ee taariikhdooda la hayo History of the World buug la dhahay jira wixii dagaal adduunka ka dhacay buu qoray dagaaladaas dhowrkii ugu horreeyay mid ka mid ah Soomaaliya ka dhacay waxa weeye faraacinadii baa soo qaaday oo weerar nagu soo qaaday waa dawladdii hore markay dabayaaqadeedii haramaadka ay dhiseen waa kuwan ilaa hadda baaritaan lagu hayaa waxaa yaab leh dhagaxa iyo dhagaxa ay isa saareen wax shaminta u dhaxeeya male macdaalika waa isku malaasan yihiin
waxa kale oo yaab leh halkii dhagax intaasoo tan wey okay intaasoo tan wiish ma jirine dushaas kuwa saaran yaa geeyey waxa kale oo yaab leh deegaanku dhagax ma leh waa saxara meeshay ka dhisan yihiin biramidka waxa ugu dhow dhagax intaasoo kun oo mayl waxu jira seebay u soo qaadeen waxaasoo dhan waa culum lala wareersan yahay maalinba mala awaal waxba la mala awaala saasay yeeleen markii fikradda lala dhaco fikrad kale cusub ba haddana soo baxaysa wartana ka sahlan saana yeeleen marka xadaarad waxay ahayd runtii cajiiba faraacinadii dhexe nooma ayan imaan kuwii dambe waa ay noo yimaadeen wax badan bay noo yimaadeen gabadhan baa ugu caansan xilligii ay boqoradda ahayd Hatshepsut baa la yiraahdaa waxay u soo didhay deegaanka rixla aad iyo aad u ballaaran rixladda iyada ah waxay tiri ilaaha Amon la yiraahdo ilaahyo khuraafiye aaminsanaayo ilaaha Amon la yiraahda isoo waxyooday ninuu jecel yahay baa boqorka abay tiri geeska Afrika sidaa darteed ninkaas inaan rixlad u diro aan xiriir la samaysto baan maaragtay laysoo waxyooday rixlad xoog leh bay soo didhay rixladda iyadaa taariikhday gashay runtii rixlad weyn bay ahayd sawiradii oo dhan waa lahayaa iyagoo ka soo baxaya Masar teeda kale waxay sameeyeen nimankan faraacinada dowladdii saddexaad markay koonfurta Masar bay ka aasaasantay waxay sameeyeen webiga Niil iyo badda Cas bay isku xireen kanaal lamida kanaal Suez labada bad buu isku xiraa iyagu waxay isku xireen webigii Niil iyo badda Cas sidaa darteed waxaa u sahlanaatay transportkii biyihii webigay soo raacayaan baddii bay ku dhacayaan toos waa soo degayaan waxay imanayaan Soomaaliya sawiradaas waa la hayaa oo museumkooda haddaad gashid runtii waad la fajacaysaa waxay hayaan markay yimaadeen xeebta iyagoo lagu soo dhaweynayo waxay sheegayaan dadkii ay halkan ugu yimaadeen dharka iyagu ay qabeen dhar ka fiican inay qabeen hubka iyagu haysteen hub ka fiican inay haysteen taa waxay daliil u tahay xadaaradda adduunka kuweedii ugu da'da weynaa inay halkan ka curatay laakiin dadku waa sheegtaan wixii ay hanti u leeyihiin nasiib darra anagu weli waa sheegan la'nahay arrinta iyada waa soo dhaweeyeen markay soo dhaweeyeenna waxay siiyeen hanti aad iyo aad u fara badan aad u fara badan doonyihii oo dhan baa loo buuxiyey waxaa looga buuxiyey xoolo ugaar malab haddii alla kuuran yahay beeyo yacni wax ay la fajaceen baa looga buuxiyey runtii boqoradaani waxay tiri hadalladay ugu khudbaysay markay soo laabteen waxay tiri waxaad ka timaadeen dhulkii aabayaal iyo awowayaal arrinta iyada ah waxay daliil u tahay in dadkaasi ay halkan ka tageen ilbaxnimada xagga ka curatay dad sheegtaa lala yahay halkaanay ka bilaabatay markaasay guudhee halkaa tagtay waa ay ku mira dhashay nasiib darro waxa weeye waxaa la yiraahdaa halkaasay ka curatay waayo dad soo jeeda oo dagaalamaya oo wixii dhulkii faganaya oo baaranaya oo ku faanaya baa jira laakiin halkan tuulo tuulo u gudbaysaa ma jirto maxaa wax la sheegta tuulooyinkii baa xuduud caalamiya noqday international mar dhow visa la isweydiinaya subxaanallah markii ay baaba'day boqortooyadii reer Fircoon kitaabka quraanka wuxuu noo sheegayaa xeer la yiraahdo sunnatul muba sunnatul tilka alayamu nudawiluha bayna an-nas sunnatul mudawala ayadaha quraanka waxaan niri waa wada xeerar say u dhan yihiin xeerar caalamiye wey ayadaas waxay noo sheegaysaa sunna la yiraahdo sunnatul mudawala ilaahi subxaanahu wa tacaala xeerarka uu nolosha ugu talagalay bay ka mid tahay waabaad wiil yar ahayd aabbaha baa noolaa oo nin ahaa oo socday oo ordaya oo shaqaynaya aabbe booskiisii adaa galay waayo isagaba awowe buu booskiisii qaatay xilli buu leeyahay adaa imaanaya
xilli baad leedahay wiilkaagii baa imaanaya. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dagaalkii Uxud kadib bay soo degtay. Aayaadka iyagaa markay asxaabtii fahmeen wixii guulo ay gaareen ilaa rasuulkii uu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, ilaa khulafadii ay ka dhinteen, fahamkii ay aayaadkaas fahmeen wey. Sidaas qofku oo qofka kale u mudaawaleeyo, yaa ummaduhuna ay isu mudaawaleeyaan. Xadaaradduna hadba meel bay ka curanaysaa, hadba qolaa buuxinaysa, booskii waa gaboobaysaa, qolo kalaa imaanaysa. Faraacinadii hadday jireen xilli bay qaateen sunnatul mudaawala, waqtigii baa ku yimid, waxay u guurtay xadaaraddii South East Europe Greegi. Meesha cad waa badda Mediterranean-ka, halkaana waa Afrika, Liibiya iyo Masar. Qofkii jeografiga wax ka garanaya, baddii caseed waa taasa, Black Sea-na waa kaa. Intaa cagaaran baa waxaa ka abuurmay xadaaraddii Greega. Xadaaradda iyada ah 1750 ciise horti ilaa 1049 ciise horti. Naha Nebi Ciise calayhi salaam dhalashadiisii 750 sano hortiis bay abuurantay. Waxay soo jiitantoo soo jirtay ilaa Nebi Ciise 1049 ka hor dhalashadiisii. Xilli marka waxaa jira ay hana qaaday, xilligaa isaga waxaa weeye 500 ilaa 300, classical Greece bay dhahan. Yacni xilligii taariikhda Greega ay classicada noqotay, meesha standardkii ugu sarreeyay ay gaadhay, waa xilligii ay u kaceen nimankii abwaanada ahaa oo filosofiinta ahaa oo culuumta bani aadanka oo dhan qawaacidda ka dedejiyey, Aflatoon iyo Socrates iyo ragga iyaga Aristotle iyo baa u kacay. Fikradahoodii marka waxay curiyeen in dowlad ballaaran ay samaystaan. Dadku marku waaci noqdo buu fahmayaa mujtamacu in loo baahan yahay inuu ishaysto, oo ilmahan guriga aad ku haysid keliga inaadan wax tari karine, in mujtamacoo iskaashaday ilmihii ay badbaadin karaan. Si kasta ilmahaaga haddaad ugu dadaashid, so far mujtamacii uu liito ilmahaas ilma liiteen noqonaya. Wiil arday oo Qaahiro jooga wuxuu iga sheekeeyey, meel taleefan baan soo galo, yiri sagaashanaadkii bilowgeedii bay ahayd, nidaamka taleefanadu waa iska liitay markaas. Taleefan baan diri lahaa, waxaan maqlay buu ninkii taleefanka fadhiyey oo guri Soomaaliya nin jooga ku xiraaya London, wuxuu yidhi hebel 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 takallam London macak. Hebelka waa nin warlooradii ka mid ah. Wiilkii ardayga waxaan ku yidhi buu yidhi ninkii Masriga lacag baan ku siinayaa, ninkaan aan dhegayste ii fur codka. Wuu furay, dee Masri maxaa ka galay? Ninkii wuxuu leeyahay London buu la hadlaya. Heblaaya, hee, lacagtii waa soo shubay, haye, gabadhaydii hebla ahayd. Xataa gabadhii magaceedii wallaahi wuu sheegay. Gabadhaydii hebla ahayd, Cambridge University u raad. Haddii lacag kale loo baahdana, waan soo shubayaa. Waa xilligii Soomaali la jaray oo BM-ka xamar laysla dhacay, subxaanallah. Wiilka ardayga marka wuxuu yiri, ninkaa isaga adeerow, wiilkii baa ii hadlaya, ninkaa isaga gabadhiisii Cambridge inuu geeyo waa gartay, laakiin gabadhaa yartaa markay Cambridge ka baxdo, meeshay ka shaqayn lahayd waa meesha BM-ka ay ku socdo. Cambridge shahaado markay ka qaadato, qaxooti baa sugaya, inay qaxooti noqoto. Marka waxay ahayd inuu dadaalka uu gabadha u dadaalayo mid la eg mujtamaca inuu siiyo. Markaasay gabadhii hiila rasmiya helin. Giriigu marka waxay fahmeen mujtamac ahaan inay isku urursadaan, association way bay sameeyeen, saasay u baaheen. Ilaa waqooyiga Afrika, ilaa galbeedka Spain bay gaadhay, meeshaas France weeye, may France wataas, halkaana Spain weeye. Intaa cagaaran bay ka talinayeen. Griigii iyaga ahaa wax badan oo dagaal bay galeen, inay dowladda intaa la ku baahsan helaan si fudud kuma imaanayo sheekha xariir. Dagaal xoog lay galeen, dagaaladii faraha badnaa ay galeen baa waxaa jirtay xilli
badweynta India habeen dhaweyd waan xusaan filaya dabeylaha monsoonka ee lagu goosho labada xilli carabta kaliya ogaa way qarsan jireen marka dadku uma ayan sheegi jirin nin ganacsade oo Greek ah oo soo safray koonfur soo gaaray baa wuxuu ogaaday dadkan inay ka faa'iidaan dabeylaha markuu laabtay arintii buu kashifay doonyihii Greek ahaa waxay soo gaareen markaa xoogga yeesheen way ee badweynta India badda cas bay soo raaceen badweynta India inay ka ganacsadaan marka waxaa dhacay geeskii Afrika ay barteen waxay barteen hantida dhulka taal sidaa darteed bay xiriir xoog leh noola soo sameeyeen xilli waxaa jidhay taqriiban 30 sano ku dhowaad 28 170 100 sano wax ku dhow bay waxay fadhiyeen Gardafui muddada iyada ah waxay daldalanayeen maroodiyaash doonyo waaweyn bay la yimaadeen waxay qaadan jireen maroodiga waxaa yaab leh qofkii hadda la yiraahdo maroodi baa ku noolaa dhulka waa adag tahay inuu rumaysto waayo dhirtii waa ay baabaaday semi desert weeye dhul saxara laakiin waagaas dhulka dhan hawd buu ahaa dhir aada u waaweyn baa ka baxa tiil dugaag nooc kasta habar dugaag waa joogay maroodiyaasha marka waxay u adeegsanayeen dagaalladii faraha badnaa oo ay ku jireen taasina waxay daliil u tahay Greek-gi xiriirka uu la soo sameeyey geeska Afrika daartan iyagaa dhisay arkitektaradii ka haray weeye farsamadoodii farshaxankan ugu dheer iyagaa lahaa cilmiga xisaabaadka iyo hindisada iyo waxaasoo dhan waa ku horumareen waxa xigay marka cagaarkii waa batay waad u jeedaan waxa xigay Roman Empire boqortooyadii Roma boqortooyada Roma tii Greek ee ku xigtay waxay curatay Nabi Ciise calayhi salaam 44 sano intuusan dhalan waxaa curiyey nin la yiraahdo Julius Caesar nin dictator oo gacan adag wax ku maamula buu ahaa markaan waa markii ay ugu baahsanayd isagu ma nooleen isagu markaa Greek uu ku eka magaalada Roma oo Greek-ga looga taliyay buu joogay taliskii uu la wareegay oo Roma ku fadhiyey baa ballaartay magaca Roman Rome uu ka yimid Julius Caesar waxaa ku xigay nin la yiraahdo Augustus oo ku waana Julius iyo Augustus 503 sano bay boqortooyada daaintay ee dunida ka talinaysa Julius wiilkan Julius caruur ma dhalin wiilkan waa uu korsaday magaciisuna siiyay Augustus xilligii uu hayay xilligii Augustus uu hayay ciidan buu u soo diray geeska Afrika inuu ku habsado dhulkaas hantida badan leh buu jeclaystay oo boqortooyadii su'aalkaas soo gaarsiiyo doonyahaas uu soo diray ninkan dabeylaha ku kacay markay marayeen Tajura Tajura waa Djibouti agteeda raadkii doonyahaas waa la hayaa taariikhdoodii oo qoranna waa la hayaa boqortooyada Roomaana xiriirkaasi nala soo yeelatay xilligii Islaamka yimid marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nin dhalinyaro 40 jira 40 dhalinyaro agteena ka yahay oo magaalo Maka dhul saxara ku nool wax ilbaxnimo ah ka dheer ilbaxnimada adduunka dhan waa ka fogay buu god galay wuxuu la soo noqday aayada shana iyo dadkiisu ula yimid ay ugu horeyso iqra biismi rabbika alladhi khalaq aayadaha shanta oo la yimid marka iqra la leeyahay dadka uu iqra ku leeyahay uu akhrinayo dad wax akhriya maahayn waxa ka yaab badan isaguna nin wax akhriya maahayn sidaas diinteena inay mucjiso tahay oo diin dhaba tahay ya lagu ogaanayo
adduunka horumarkiisa oo dhan waxaa u saldhiga ilaa iyo maanta iqra. Dhibaato kastoo jidha waxaa looga baxaa iqra. Iqra in la akhriyo abuurka. Dayuuradda caloosha weyn oo markay fadhido jurmigeeda aad yaabaysid, misana hawada si sahla u gooshaysa, waxaa lagu gaaray iqra. Nin aan wax akhrin, walowsan waxba ku darsan hawsha. Nin wax akhriya yaa curiyey. Iqra. Maanta bani aadamka wax akhriya waxay marayaan human spare parts in laga raadiyo unugii. Unugii baa waxaa laga raadinayaa, maadaama bani aadamku unug ka samaysan yahay. Annagoo dhan aanu unug ka samaysan. Okay, wadnaha ay xanuunay, waxa xanuunaya waa unug soo maaha. Baabuurku markuu kharaabo, birta ha laysan, musmaaradeeda la ega, musmaarkii baabaay ama gubtay ama waa la tuuraa, mid kale la geliya. Okay, waay aanu heli waayey unug wadne. Xaggee laga helaa? Waxaa laga helayaa unugii laga unmay. Unugaan laga unmay, soo wadnihii isaga ma keenin, soo madaxii iyo laftii isaga ma keenin, soo dhegihii iyo indhihii isaga ma keenin, soo wax walba qofkan weyn ka kooban yahay unugaan hore ma keenin. Allora spare partskii halkaanu ku jiraa baaritaan baa marka lagu haya. Bani aadanka wax akhriya oo iqra aayadda Ilaahay camaliyan ugu taagan kuwa weyn. Laakiin biismi rabbik, aayaddu xaq wey, magaca Ilaahay wax ku akhri. Haddaad Ilaahay ka tagtid, aqoontaada waxay noqonaysaa aqoontii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan naafic ahayn bal dadka dhiba. Islaamku wuxuu la yimid xadaaradii ilbaxnimo. Maadaama iqra aayaddii u horreysay ay tahay 13 sano buu dacwad halhayskeedu iqra yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maka ku dhex waday. 13 sano dabadeed madiina u gudbay, 10 sano kaley qaadatay, jaziira alcarabiya oo dhan bay gaadhay iqra. 200 sano kadib ilbaxnimadii adduunka waxaa gacanta ku hayay dadkii muslimiinta. Maalintii iqra 2 qarni dabadeed ilbaxnimadii adduunka waxaa gacanta ku hayay ummaddii islaamka ahayd. Imaam Khaliifatul Ma'muun Haruun Rashiid wiilkiisii markuu khaliifka noqday, wixii kutub adduunka yiil halay keenu yir, wixii qoraal dunida yiil waa loo keenay, kulli hala turjumo yir. Yacni ilbaxnimada iyo aragtida iyo hanka intaa la-eg buu islaamkii la yimi. Annahda alislaamiya, islaamic renaissance, xilligaasay marka bilaabatay. Waxaa dhaliyey iqra aayaddii iqra ahayd. Soomaali qof uga baahi badan maanta ma jiro in iqra ay ku dhaqa inay wax akhriso. Inta la fariisto wax la akhriyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa adeerayaal inaad wax akhrisaan. Xadaaraddii adduunka halkaanay maanta taal, laibrariyadeedii, kutubteedii, inaad wax akhrisaan oo ummaddiinna aad uga faa'iidaysaan. Maaha inaad idinka keliya faa'iidaysataan, aad noqotaan qof wax cuna un. Inta aad wax akhrisaan ummaddiinnii inaad uga faa'iidaysaan. Waa waajib idin saaran adduun iyo aakhiraba. Ummaddii islaamka ahayd xadaaraddii dunida bay la wareegeen. Carabtii badowga ahayd ee reer miyiga ahaa baa xadaaraddii adduunka la wareegay. Islaamku wuxuu soo gaaray marka Soomaaliya quruuntii barakaysnaa ee hore koodii ugu horreeyey qaxootigii asxaabta ahaa nebiga calayhi salaam, asxaabtiisii markay kasoo qaxeen dhibkii quraysh ay ku hayeen oo ay soo aadeen dhankan Itoobiya, waxaan shaki ku jirin badda cas inay soo mareen. Caqligana wuxuu keenayaa badda cas meesha dhulku isugu dhow yahay inay kasoo gudbeen, waayo meeshaas labada dhul ay isaga dhow yihiin iyuu bani aadamku weligiis mar walba raadsadaa. Kow, dhulkana inta waa isaga dhowaa waagaas, inta hadda ay badda cas labadeeda daan isu jiraan waa isaga dhowaaya. Awalam yara aladiina kafaruu anna samaawaati
أي آيات كلاية هاي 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 ولم ير الذين كفروا ميا أيضنا أن ننقص الأرض من أطرافها يا ما قلت هذا أنت ويا سقط ودولك وعنتما يا واسديك على استكانا يا بدو وبلارنايس وحن مركز شكوك جرين إن ماشى دولك يسقط ويا هاي أي كسو قد بين ماشى يسقط ويا هينا إرتريا ما هي ودولك الصومالي ده دكان أما جبوتي أما زيلع يأري داس سيدا درت الإسلام كحلقة هرو النسو قاري مركو النسو قارينا مالين با ميلبو مريي الصحابة اللا تهمة يأينا الصومالي يمادين وحكم دا أبا موسى الأشعري يا علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما وحكا لو جري حلقة عبد الملك ابن مروان داد كونفر دقنا ومسلنا وستكدي ديدي عيدا بو أصو دري عيدا كاسي كونفر مركي يمادين وادقين ميان لابن سر رسمي يؤدقين dadka aad aad ee konfurta Soomaaliya degana ee qaar ba ka soo jeeday ee dhacdadaas dadkii la socday ko islaamkii markii uu marka hana qaaday waxa dhacday in Soomaaliya ay aad u daneeyaan carabtii ilbaxa ahay dadkii inoo yimid dalmareenna badan oo carab ah ayaa kamid aha ee Al Yaquubi dalmareenka la dhaho wuxuu noo yimid qarnigii 9aad عيسى دبدي المسعودي وحن نوي مت سجال بقول صدقني يا صدق مركي تاريخ ذو هيد نمل بنا قرال بوك قر انتو دون هلا كذا الاستخري وحن نوي مت سجال بقول يلحدا عيسى دبدي الهوجل وحن نوي مت سجال بقول تضبي التضبعات كي الباروني وحن نوي مت كن يا صدق كي الإدريسي وحن نوي مت كن يا بقول يا كنتون يا فرتي الياقوتي وحن نويم يكون يلاو بقول يلاتين لحدي ابن بطوطة وحن نويم يكون يصدح بقول يكوي صدنكي الهاروني وحن نويم تكون يصدح بقول يعفر يصدنكي ابن السعيد وحن نويم تكون يصدح بقول يعفر يعفر تنكي وحاسي وحي أهيان دال مرين نعربيد يدنا وحي مجينة إساء تاريخ لأننا إنا إتاي تاريخ في الوين أين أنا هين تتشالي قلب يضرات قلب ملك لكيمة أوكوي تاه taariikhana sida dhulka uu dadka isugu hayo afka iyo dhaqanka iyo diinta ay dadka isugu hayaan taariikhdana waxyaabaha dadka isku haye kamid tahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Baydhabo ma dhici kan dha Hiiraanna in la goosto badweynta India la laado bayna in la goosto Atlantic la laado suragal ma waa la isku khasban yahay halkaas la wada degan yahay marka waa waxyaabaha dadka isku khasbaya oo xataa haduu aqliga xumaado la diriro misana إن الله يلو أي خصب تاي مالين عقله في عن يهي أو له الشيء يا هذا وصح وصح ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إن وحيابها يسكو خصبا وحاوين وعقيدة عقيدة دوي وحي كلو أتكينا يينا كمدو يا هذا أفكا كمدا ninka pakistaniga waa nin muslim nala laakin lahore buu degan yahay anna xamar jabban ku dhashay nin lahore degan ninka howlwadaag degan baa iga xiga waayo wuxuu ila wadaagaa dukaan iskuul baan wada aadeyna suuq baan ka wada adeeganeyn waa sax aqoondadu dadka waa waxa ugu weyn oo isku qasb laakin dulki iyo afki iyo taariikhdi iyo kulli waxay adkaynayaan midnimada ummadeed socdaalkii carabta waxa weheliyay wax la yiraahdo silk road silk road tariiq al-harir taariikhda dagaaladii dhici jiray aadamigu dagaal ma dhaxmaro ilaa dhaqaal uu ku saleysan yahay haddii aragtid dagaal siyaasadeed dhaqaala ka dambeeyay haddii aragtid dagaal diineed dhaqaala ka dambeeyay haddii aragtid dagaal ideology dhaqaala ka dambeeyay dagaal dhul dhaqaala ka dambeeyay aadamigu dagaal ma dhaxmaro ilaa beeskiisa wajigu doona halahaad dagaalku waa kala wajiyo duwan yahay laakiin asaaska conflictiga dhaqaale waa Nabi Muhammad (NNKH) dagaalkii Badar oo dagaalkii ugu khayr badnaa dagaalada
sidaanu rumaysannahay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka hogaaminayay sababta conflictiga shucladaa shiday maxay ahayd dhaqaalay ahayd xoolahoodii maka laga soo bililiqaystay oo ay ka yimaadeen yaa inta rag awr saarsadeen shaam ka soo iibsadeen markaasay wax ku soo gateen badeecad alloora badeecaddan la soo gatay waa alaabtii gurigaygii tiilay xaq bay u lahaayeen inay weeraraan inkastoo dagaalku dagaal caqiide ahaa oo qurayshtii mushrikiinta ahayd iyo asxaabtii uu nebiga hogaaminaya calayhi salatu wasalaam u dhex maray misena dhaqaalu ah dagaalkii tataarka oo aada aragteen ka yimid bariga dhulkii islaamku soo baahay dhaqaalaa u sababaha dagaalkii saliibiga crusaders dhaqaalaa u sababaha marka silk road waxaa la dhahaa waddadii xariirta waddadii xariirta waa waddo isku xiraysay ganacsiga adduunka ganacsiga isagaa waxaa la danaynayay gaar ahaan yurub waxay danaynayeen waxyaabaha cunnada ama miceeya ama kaydiya cusbo xawaaji filfil basbaas haddii alla kure waxyaabaha buharaadka ah ee raashinka lagu daro si raashinkii uu ama ugu kaydsamo ama u macaanaado waxyaabaha ay soo dhoofsadaan reer yurub qarnigii 15-aad kalabar cusbay ahayd kalabar cusbay ahayd marka waxyaabahaas badanaa indiya iyo china laga keenayay waddooyin marka waxaa jira ganacsigu uu maro dhib badan bay ku qabeen waayo waddada magaalada venetia la dhaho oo bariga italiya ku taal dhibicda buluga meesha ka bilaabanaysa magaalada venetia la dhaho yuu ka soo bilaabanayay waxaa yaab leh magaaladaas qaaradda yurub oo dhan iyadaa sabood garaynaysa ganacsigeeda xilli waxaa jiray magaalada keliya ay xiriir la lahayd qaaradaha adduunka oo ay sabood garaynaysay ninkii ugu horreeyey oo ku dhoofa waddadaas wuxuu ahaa marka boolo iyo aabihiis iyo adeerkiis dadka venetianka waxay ka hareen boqortooyadii imberatooriyadii roma oo burburtay si usoo baabaysay usoo baabaysay usoo baabaysay magaaladaasay ku hadhay wax 150 sano 200 sano ku dhow baa magaaladaas keliya waxaa ka jiray maamulkii boqortooyadii roman empire marka xadaaraddii bay haystaan dadkii kale waa reer miyi iyaga keliyaa safrayay oo halkaa tegayay waddadaasna sir bay u ahayd waa qarsan jireen mayan sheegi jireen dadka reer yurub uma sheegi jireen hantida iyada ah ee waddadaas marta badanaa waa la kalabar waa la dhici jiray waayo dee waxaad dhex maraysaa ummado ilaahay ogyahay tiradooda oo kala duwan socdaal dheer intaasoo 1,000 mile oo socda awr baa lagu raranayaa markay xeebaha timaadana doonyaa qaadayay silk road wuxuu ahaa wax sir u ah nimankaas waxaana loogu bixiyey nin chinese ah oo dhulkan ku sahmiyey waa 2 boqortooyo ay ishaysteen baa markii mid laga adkaaday tiisi buu ganacsi iska galay dhulkii uu ku sahmiyey buu ka ganacsan jiray waxyaabaha uu ka ganacsada xariir baa u horeysay shiinaha markaa waxay ku hormareen farsamada xariirta sidaa darteed meelahaana lagama oqoon aad baana looga baahnaa ganacsigii uu ninkaa bilaabay waa soo durkay bershian imbayer buu soo gaaray bershiyiintiiba aada u daneeyay xariirta markiiba ganacsi buumina buu noqday xariirtii iyada ahayd waa sii socotay reer yurub baa daneeyey waddadii marka waxaa loo bixiyay waddadii xariirta silk road waddada uu maro ganacsiga caalamiga ah qaar masar bay imaan jireen badda cas bay kusoo raaci jireen halkaasi ka bixi jireen waa kala bixi jireen qaar indiyay usii socon jireen qaarna geeska africa
kuwa India aaday baa qaybsami jiray qaarna halkaasay jaana kasoo gali jiray qaar dhulkay mari jiray Marco Polo marka aabihiis iyo adeerkiis oo soo noqon waayay buu raadiyay wadadii uu ku lugeeyay oo ka soo laabtay waxaa jiray Venezia iyo Verbia reerkii Venezia deganaa iyo Verbia reer degan baa dagaal xoog leh dhex maray Marco Polo dagaalkii buu ka qayb galay maxbuus ahaan baa loo qabsaday 10 sano uu xiraa 10kii sano uu xiraa buu wuxuu ka waramay marka xabsi qol ku jidho adiga iyo qofka kula xiran sheekadu idil waa idin ka dhamaanaysa saas ugu waramaysa marka waxa bilaabanaysa wixii sirta in la sheego wadadii sirta ahayd Marco Polo ninkii saaxiibkiisa oo maxbuuska ahaa buu uga waramay ninka isagaaba buu ka qoray sheekadii Marco Polo xabsiga intuu ku jiro buu ka qoray buuggiiba hadda la nashriyaa laga sheekay taariikh buu noqday wax rasmi ah oo la hayo oo maaragtay waxtar leh filimay ka sameeyaan rixladii Marco Polo wadada xariirta marka Venetianku magaalada dadka degan dad waxay ahaayeen aad maaragtay u dhib badan u shida badan maadaama ay ka ilbaxsanaayeen dadkii Yurub ee xilligii Dark Age ya asru dhalam xilligii mugdiga oo Yurub taariikhdeeda ku noqotay dhibic madow ya door bay ka qaateen nimanka Venetianka dhibic madow een mathal waxaan u soo qaadanaynaa Indelgius hala sagcatul gufran ya indulgis aragtidan ah wadaadku inuu cafiyo dambiga qofka rayidka ah kun iyo 300 bay ahayd something ba waxa shiray wadaadadii Katoliga ahaa waxay isku raaceen in culimada la siiyo ee awood ay wax ku cafiyaan loo baahan yahay ninka shiikha ah inuu dadka dembiilayaasha dembigooda cafiyi karo waa la isku raacay taa iyada waxay geysisay mujtamacii in baadiriyaashii ay baadaan dembi baad galaysa haddaa rabto inaan kaa cafiyo keen maaragtay waxantiya hantida qofku keenayo waxay la beegtahay dambigu galay intuu leegyahay dambi weyn qofkii gala hanti badan baa laga rabaa waxa laga yeeli maayo aragtida iyada aad bay u fakatay waa xoogowday dee waa dhac burcadnimo wey bani aadamkuna sidiisaba haddii xeer celiya uusan jirin caqli celiyaana uusan jirin waa iska dugaagaasu la mid yahay arrintii iyada ahayd say u socotay waxay gaadhay in qofku intuu shiikha u yimaado uu dhaho shiikhow dembi baan rabaa inaan galo meeqaan bixiyaa macnaha iska bixi wax weeye markaas waa sii qadimanaysaa wax bixintii awal waxay ahayd dembi markuu kaa dhaco in lagu cafiyo waa la qadimayaa hadda dembigaasaan rabaa inaan galo meeqaan bixiyaa intaa iska bixi qofkii xor weeye marka inuu iyagana fursad siiyo dhaho ordaya tuulo hebel aada soo cafiya marka wixii waxay noqotay isku dul noolaansho rasmi ah hawl shida badan oo mujtamaci keena wax keena shayaadiin baatiin keena si laydii cafiyo kulli hantidii baa la wada yaa ninkaa la dilay wuxuu yiri ninkaa nin filosofa buu ahaa waxaan wax soconaya maaha sideedaba ninka baadariga ah ha ku ekaado diintiisi haddii ileen diintii laga dhigo caqli iyo masaalix dee maslaxadu xad ma leh bani aadamku waa iska dugaagaasu la mid yahay waxay dhihi jireen xertii soomaalida koraan ka kooyne koraan injeedne kiishko koosaara ya idin kabaal meel fog baan waa ku xadraynayaan reer bay ag dhiganayaan ii sheeg waran ku mudanayaan koraanka kooyne koraan injeedne kiishko koosaara idin kabaal dadkii masaakiinta reer miyiga ah waxaasay diin u qabaa markaasaa xoolo loo qalayaa
بكاره الجواندي وجر لسينا يا معناه هذا ميل فوق بان كامل ميل فوق بان الصعدة كيش كسارة الله يسير أنت وين معناه هذا مركب نوع وحن لنا عوي نو وين قوسار وشقي سنكرة وينو بير فشائه إنه شقيسته إنه مجتمع استجى واحترقه استجى وبرصايد مجتمع يكون قناعي جون هاس نين كان تشيكوسلوفاكيان بود رشي تشيك بود رشي مركو فكرة دسو جدي وحلو حكومة إنه دين تي كبحي سيادرت هل ديله هن اللجوبة بالي هذا برتريت كاس بالله قسم يجي تاريخي قاه كاسة مرك هذان الله وانو سيلك رود سيلك رود لمن كاسو حريصنا وحوها عارين يجا كلية أوكيسا النجو مرك جيس كافرقة وحون كنا الله ماله مهم كأها ودوين كسيلك رود أي مريين واتاسا أفريقيا الله صو مره قف كي الصعدة بريج فوقنا ومره وددا يدا كدب مركي شدة كراكول مركي كشفن تي وددي جناسي يروح حبو أسوأ هذه دن كان بريجا شدة بدن بكراكول مين ودوين كان لمرايو كدب واحد عدي ما دام هل كان شدة لكراكول مين فكرة واحد تمد ما أنو ودك للرادينو أنو إنديا كوجر فكرة دي مركا كريستوفر كولومبوسيو أمريكا فاستبيوتشيو رجل سهمدها دنكا قلبت كوب بحي أي كل غاقين وحي كدم بيسي أرنتان يدا نينك يجوه الرجال هالك كسر لابت مركا وحوها فاسكو دجاما فاسكو دجاما بدو أنت أتلانتيكا كونفور بالصومري كونفور أفريقيا كيبز الجود هوب راس الرجال صالح وكسر لابتي ساسو إنديا كوجاري دوايا قاد يكون هي شنتي بقول مركز واحد بلابتي برتغيز كي إني لغدا قاضي جناسي وكسر بات بدو أنت إنديا وأي واحد له لي مل نبضة وكش دير ولو كسر عدير تهاي لكن هنتي دي واكو بتبادي سا وضد عن دير أو مربع قبيل كل عيسى به الأفكيسة أو كبل الغيسنا يا أتكلم مريسي شدة ميرنا وضب الداسة لهلاي أو إنديا لجو جارو جناسكي لجو كنسل وحنا مركز دعدي دغدغة مركو بلومي دتك الصومالي دا شدة ضب مركي دين تي إسلام كسو جهدي حداروين باو عرتي حدار دهس بلوجي وحي كعرتين أريادا حرر حرر واحد سود دقي قيسس خالد بن وليد كو أبتر صدا مركي أمويين تي حكم قاضي ودعي وأي عباسيين تي لو ريجين حوا مجلس إمام كيوه ريو عباسيين تا هبل صفاح باللي هجري إن آد لي قود دادي وضد بدن لايي ضد كل لايي لا عدد ولا حساب آد وضد كل لايي ويسوق حين مركز دتكي أمويين تاها أمويين تي ما له يسوق حين هرب كامد هيد هالكاس وحي كعريين سنتكي لح بقول بيهي مركز سود دجين إمارات يرير وان عمر دير هلين لكن إمارات سيدا ببني آدم البحن ما هدا دركتي وادس أروريو إسهبيه dad gudahoodi ishabeeyay way waay dad kala daadsan weligood ilbaxnimo ma curiyaan qoysaska iyaga maadaama ay dad ilbax ahaayeen imaarad bay samaysteen nolol bay abuureen dishabilin iyo kala dambeyn leh imaaradahaas waxa kamida imaaradii ayfad waxa kamida imaaradii aykad waxa kamida imaaradii eastern shawa shawa sharqiya waxa kamida imaaradii awdal إماراتها صدّن سوماليدا دتك سوماليدا هذه وحي تاريخ عن لهين عن سائر صوت تحنه وحنوهلينا دت حمر الدهر لينا
لكن نصيب دره وحي هذا إثيوبيا أنا لا درسه ما جرو لابا بقر باكجرا أو أباياشوت كان لحالي حكمك أنت سوي سنغلابيا تقري باسود دولي وحو لينا يا حبشيدي حبشيدي باد دولي وحي لينا سا تقري حكم أنا لي كود دادا مجرين لابن الماهي أو أباياشوت كان لحالي لكن وحوضي باي حبشتين وحي لهم كون سنة نجرة كون سنة ينجرة لكن داد كان إلما محمد صوماليا وقال لي شالي قلب بي ماذا تي يضحيد بان أننا قادم ني ووحان الرومينا إنان شالي قلب نمي إنان تاريخ لهين أي فد وحا عرية وحايا هيا وياشي وإي كد وحا عرية وحايا وياشي وأوضل وحا عرية وحايا وياشي وهدان تاريخ داس دير أنو صوتحنا ووحي كهرينا أن دبضا وقوقبنا wixii ka dambeeyayna aanu dabada ugu qabanno saldanadii ay jiraan tii majirtiya tii wiilwaal tii maxay ahayd begadiga tii hadii la kuuroon yahay imaamadii abgaal ansa u taxno waxaanu helayna inaanu dad cimri dheer Ethiopia ka cimri dheer aan oo xaqiiqa laakiin nasiib darro waanu kala jajabsanay nin walba gabal doolsha uu qaatay ومن نماذج بان واحد كرادين أنا غير جودشيس، نمو اللي بغير جودشيس، بو ومن نماذج كرادين، يعني واحد صورة قال، والله إن هي محن، والله، وادتك قبيل قبيل أنه لا واجد، وقبيلك على يلان كري بقر يلان كري تاريخ سمي سكر، ويأدون كردم بعصا أنه، لكن ما أنت وحنا نعكر قبيل كستو الصومالية، إنه يونين نيشن ككرسي كهرو، على يشو. madaxweyne helo dhaqaale madax banaan helo ciidan dhulkiisi difaaca helo waa hay'ad ummadahan wixii aanan isku qaadan ma jiraya bal ummadihii baa isbahaysanayo globes blocks bal raadinaya blocks yurbo dhan baa baarlamaan yeelatay markaas hatta waxa la yiri war afarta luqad oo waaweyn aan baarlamaan kaga hadal ma yeelay وايو بوسنيا لغة بيلادة بل صدح لغة بيكوها الله برلمان كيروب ننك انجريس كمركو خد بينه مترجم انجريسة بالعقل السياء او ننك ديها وحوجرة ودقيسان اسبانش كمركو هالله مترجم اسبانش اوفرية جرمال مركو هالله مترجم جرم بل امسا خرش باكو بحي تشيك مركو هالي سلافاد مركو هالي سويدش مركو هالي نرويجيان مركو هالي وايو وحي قرتين هدي ينسى يلين آي يلان مايا آي يلان مايا وقرتين إني كو خسبينيه بي أركين عد كستا أو يوروبا وترجمين نابيدهن سوفرست عد كستا أو يوروبا marka soomaalidu taariikhdaas dheer ee quruxda badan bay leeyahay laakiin waxa isugu dabaqa qabta oo u sheega oo bara ciyaalkii baana jiray horeyna uma aanu helin haddana ma muuqato inay soo socdaan waxa dhacday imaaradahaas taagmeeyeen helin ay ku hana qaadaan waa urteen mid walba waa iska shiiqdo baabaday tiish eastern shower ba uhr uratay waa baabaday tii ay kad ba ku xigtay waa baabaday tii ay fad ba ku xigtay waa uratay waa baabaday tii awdal baatay tii awdal marka waxay la kulantay shido boqor waxa jiray Itoobiyaana Habashiya oo aad aniido ahaa oo soo weerari jiray Soomaalida ninka isaga sanadkii waxa la siin jiray hanti aanan hadda qiyaasteeda sheegi karin hantida waxa kamid ah hatta gabdho dhalinyar oo la siin jiray hantida kamid ah ninka xog badan soo doono kula dhaqmaya allahumma la tusallid alayna man la yakhafuka wala yarhamuna powerka isaga 1420 dagaal waxa la dhigi jiray najash yasha
نجش يشق كوني أفر بغلي يلاتن كي دقال او سومالي دو لقالي او جبيي وحو نولا كوني أفر بغلي يلاتن كي دقال او كو جبيي سومالي دي ايو قبي كتري قبي جيساس وحا كحسن مقع السومالي مقع السومالي او قران قرالك او قد ادوين واللحيه وقبي ينكا او تري أنا مجا عن سومالي إنه جري حلقة حلقة اسمرك كوجبي يا سومالي بانجبي ذات مينس بغلال سنة هرتين سومالي واجري كذب وحير كذب حلقة سي معناها تقريبا قرن وحكير أحمد جري باعورتي ويلود شيء بوها قبل كاس مركزي هو الإمام ماهين لكن ننفر فرعون والدين له وحو لصوب حي دلال زيادة دلال كيساس بوحو قيسيي إنو الصومالي أوردان أضي النقضة صغو ويل لنيرا أضي النمادي سي والغو الليباني وحكان أي نسكعل إنو يري دلال بدن بو قالي إنو دادكي مدايا مركة هره دادان مدايا سنة وحبس كمعيلين كرا أي قريه النيبا الله باللغي سانيا أدو تاغنو سوجيه دو حبس كمعيلين كرا لكن مركي عاد عدود ليده هو قرب ليده هاي بعد هيبد ليده أحمد جوري أحمد ابن إبراهيم الغازي بعد بوقات كوار كيسان الغازي الغازي هو أف عربي غازي ودولنة من دولية دولنة غزوة إرجع سكيمة الغازي وكونيا نيناسوي ضد بدم باشكي قالية أحمد جوري إنه الصومالي ها وايو شن إلا لح ومضاد بانوجه يستا أرداها يا نينا كان النجوه تركيا واحد ترى هذا أحمد جوري نين تركيا أبوها عثمانيين تكسره إريتريا واحد هذا إريتريا المسلم أبوها سودان واحد دهان سودان أبوها أرومادو واشكتان واحد دهان وحوها نين أروما عفرت وحيدهن عفر بوها يمنتنا وحيدهن يمن بوها سومالي ذا شكي بها كغيجر تدكي ورد شيء ووها شكي بها قليل أحمد قرر يوم سومالي بها عادي ويس ويدين لأنه كان سومالي ميه مستمعي سوما النقي بها بشكي قليل يو يهي مركا ننك كو أقلانا نين هليية تاريخ ذا قلي كتبت وغوهدان سن معلومات كتاريخي إجيس كأفريكا يوهي ننك كو أقلاني أحمد قري نين سوماليا بوها تاريخ دا مدعين عيدان أمادهد ماها عيدان بيل أما قبيل أما جفي عيدان أمادهد إن نين ميل كالي كيمي أو كويتا وإنتو إسكود بريتو داقال إنتاسو سنو السعودي قليو تاريخ ظهرنا وما دعين دبنا ودعين ما منك كويتا هدونين قون لليه علمي قوى الله قبرتا هدونين دقالة وذيها وقنعسي يقلايا ولا سودوية لكن نين أجنبية إنو الليدرشيب أمضي يدقات وليبا أمض وحي أي آمن سنيد يردقن كيدي يدين تيدي يقدر ريس وعدو سوجرينها ولدرس اللدر ريس إنه هو جامية نين أجنبية تاريخ ذاك ما حسنا أنت أسهرت كفلا عدين وقبصت وحاوه لي بوجا مركز آخر السد قبائل كالصومالي دورنا وكو حسين قبائل كالصومالي دورنا إمام كوالحي للايا ريهب البو وراقو ديري ريهب البو خطبي ريهب البو مسؤول كودي حيري انتو عند شبلينات النقضي كل واحد قار كيس، لكن إمام كرير كيسي لغو ما حسن بوجا، وارون أو لغو ما حسن، إمام كبو كيسي لغو ما حسن إمام كرير كويه، إن الله حسن نواب النوفي عن تهيوا يهدين لحسن لها. دقال كان سخية يعلادان خلاف كان بودح قليلها تطبضن باتوري لها تطكي أن لقبي لهين
تاريخ ذا دم بواطور إلى وين كري له مرك حكمة إلهي يا بنو جد لا إنا الحسن مرك يا هذا خريسيد ما لب بدم بعد أركيسا هرت محان الله حسن وحان الله حسن غني عن التعريف ما مغشان هبل غني عن التعريف إمام كنيل لو ذي يقام بوها لكن رهب اللينك هو جامين أيه نين لا يقان ما هضد بدن ولا ما جعجره مركي وده هبل هبل با سايل وينو الشجع هبل هبل ورهب لا إنه راعيو يا تعريف كسيداس وحسي أما إمام كان إمام كيبا هلاي إمام كيبا حق مري إمام كيبا سايل كفى إن ما ركتي هذا الكاس نينك يري ويهاي أحمد جوري حتى أحمد جوري كلاجره وهو جامياش كم يدها وريرك هبره ولا أقول شيء وحسيا أحمد جوري جاس أما كان ما وصل حسين سوته وغني عن التعريف مال يربان إدين شيء جا وأن كأخريي أن حسسته نينك سومالي نمدي سينو عدينا سه مر أي مال بلي يا آد وين وأن لقى جد بكرن بيبغنا أي مادين إمام كباه الله يوحي إليه أنه بضمن نقان سيد الله الرعو قيل بانو دقانا لمن كي مهري قهب إليه الناس تمعي الدنيا أنك قدبنا بضطا أنه معنى هذا مخي أنه قيل بان دقانا أنه قيل بان دقانا هو الصومالي هذه مركز الدراسة يبقى ما يلبضن بالهلا وكو موجينا إن ونينا كان صوماليا اوكي احمد غوري وحو كوغولايستاي انو امادي صوماليا دو ماهدا امادا هان اسوروريو او اسو لوغ دودان ان ماركاس ايو دولانكي سي قاداي هل دغال بانو حسينا دغالادي سي كاميدا وقتيغينا وان نهايا دغالكاسي shimbiro kore baa la yiraahda een wuxuu dhacay 1592kii qoraalka dagaalka ka sheekeynayo wuxuu leeyahay habeen arbaca ayaa ciidankii waxay ku hoydeen buurta shimbiro kore la dhaho habeenkaas oo dhan quraan bay akhrinayeen oo ana duceysanayeen imaamkii khutbad dheer buu habeenka akhriyay wuxuu yiri waxaad ku laazintaan sabir ilaahayna tala saarsada askartii imaamkii ballan baysiyeen inay si wanaagsan u dirilayaan adeecayaana sidoo kale boqorkii abasiiniyeenta ciidankiisii uu isna la shiray khudbadu u jeediyay oo ka codsanaya inay si wanaagsan u dagaalamaan ciidamada abasiiniyeenta waxay dhamaayeen 200,000 fardoolaydoodana waxay dhamaayeen 16,000 ciidamada Soomaalidu waxay dhamaayeen 12,000 fardoolaydooduna waxay dhamaayeen 506 ninka buuga qoray wuxuu leeyahay labada ciidan marka isku fiiriso waxaad moodaa buuyin dibi madow oo dibi dhogor madow oo dibic cad korkiisa ku taal dibi dhogor madow oo dibic cad korkiisa ku taal adigu dagaalkii subaxdii dhacay ilaa casrkii ayuu socday dagaalkaas isaga ugu dambeyntii guushii waxay raacday Soomaalidu waxa kaga dhintay Soomaalida nin la yiraahdo Kabiir Ibraahin iyo nin la yiraahdo Fiqi Maxamed Daw oo ahaa muadinkii imaamka waxa kale dagaalkaasi wuxuu ku dhamaaday in guushii ay raacday dadkii Soomaalida ahaa intaas aanu ku joojin